waxaan joognaa aaska gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha degmada Hodon. Allah u naxariisto gudoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan. Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allah nagu risqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale, sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda iyadaa loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto annagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay. Dhaawacii ka horreeyay dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doontay insha allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay kasukow, inaan u diyaar nahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan. Intaas ayaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.